shirkadda dhismaha iyo iibinta guryaha teeda leh ee Minara Homes waxay u bashaareenaysaa dhammaan macaamiisheeda meel walba dunida ka joogaan inay bilaawday mashruuc ay ugu magac dartay The Golden Days. Mashruucada The Golden Days waa mashruuc qiimo dhimis ah oo socon doona 120 bari. Haddaba noqo qof ugu horeeya oo ka faa'iideysa mashruucaasi. Qorshaha koowaad ee Minara Homes waa qancinta